waxaa jira afrika oo soomaaliya looga dhigi karo example oo jidkay mareen la raaci karaa jir kuwaasuu aadi lahaa laakiin aadista eritrea aadayo laftirkeeda ayaa waxay tahay evidence ama caddeyn ku tusaysa inuu by nature yahay nin dictator ah oo xukun dictatornimo ku dhex koray oo waxa keliya uu fahmaya ee tahay xukun dictator keliya inuu la qabsado marka soomaaliya ayuu qalad ka fahamsan yahay mooye wuxuu naftiisu wax la isku gelinayaa meeshaan ilaan uprisina dhacayo hadduu hal maalin isku dayo inuu ku darsado 8 February 2021 shacbigu waa soo banaa.